على أمور الدنيا ودين وبعد مدن قدومية اللي بانضى قولها شقالوينها قولها يبهد الصحافة دا سومالي لامبو والسلام يا رمتي حير كاني سدا الله بدا حل بانا يقوه الرئيي مدن شمعالي محمد عبيب أي آد وقهد لين واللقبة وعندنا يا قدومية كقولاهان إنو آد وقه باران دقنو حيرشا قولاهان دود ديودو أي تالو أي نقبة حيا سامين تودا قولاهان وقولي حيردشين تا وحينا نود آران لأي سومال لانو دا وحساو الله ينتانان dood dheer kan galin hordhac yar baan bixinaya muddooyinka goolaha ay u joogno oo laba sano sanka la galeysa waxad mooda goolaheena in cadaw looga dhigay deegaano gaar ah waxad mooda in farta loogu fiiqay goolaheena in cadaw ku yahay deegaano gaar ah oo xeerarka qaar marka laga hadlayo aad moodo in si gaara fartu laynoogu gudayo mana habboona in goolaha loo ekeysiiyo inuu cadaw ku yahay deegaano gaar masalan markasta oo doodaha xeerka xeer 23 oo kale haddeenu kaabisiyo wax ka bedel ku sameeyno haddeenu wax ka qabanayno ma aha inay u muuqato inaan cadaawad u qabno barbariye gibile barbariye gibile waa laba magaalo oo ka tirsan magaalooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland dadka Soomaaliland darisba ku nool dad yahuudi kuma noola buuqaday degan yihiinna de Ilaahay baa u dooray oo inagu meelan doorin waxa khayraad ku dhex jirana dadka deegaanka ayaa qayb ka ah inay xuquuq ku yeeshaan marka waxaan saa u leeyahay xeerashay naga baxay ayaynu u muuqan kuwa xasarad iyo xin bulshada dhexdhigay kuwa aynu ku salaynay aqli maangal ah oo haddii deegaanada qaar wax ku maqan yihiin inaynu ka doonno haddii wax ka maqan yihiinna inaynu u doonno waxaan arkaynaa maayirka magaalada Barbara oo si adag u hadlaya oo la hadlaya xildhibaanada golaha waxaan arkaynaa dadka reer Gibiley oo iyaguna hadlaya haddii markaa khayraad u dhex yaalo magaalada Laasqoray oo dekada u baahan tahay dawaanu goolahu dooda keenayo miisaaniyadda qaranka lagu daray la yiraahdo sida dekada Barbari u qurux badnaatay weena tasiilac iyo talaas qoreba u qurux badnaatay laakiin weena tooshka loo qaato magaalada Barbara de maaha ina tooshka loo qaato Gibiley maaha in tooshka loo qaato maaha de Caynaba maaha Caynaba khayraadka iyo macdanta dhex yaala dadka deegaankeeda number 1 ka ah sidoo aqliga iyo sharciga iyo xeerkuba qorayaan in ay xuquuqo gaar ah iyagu si gaar ah u helaan waa buuqada istaraatiijiga cid kastaba meesha degan tahay baa Ilaahay baa u doonaa marka ka goolahaan marka layna xasuustaba hadii laynagu xasuusanayo goola xasarad iyo xasad ka shaqeynaya ama goola xumaan ummada dhexdhigay xeerashooduna ku sareysay degme heblo la dagaalan iyo degme heblo maxay tahay u doon anigu ma arkay because of waxaan u dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta ummada waa inay noo simaato inta taas aan lahayn xeerka anigu ma arkayo xeer biseel goola gaaray xeerkan inuu yahay mu bislaanin waxay ahayd anoo ixtiraamaya gudoomiyaha guddida khayraadka in guddi hoosaadka u xil saarnayd aad wax badan uga eega an waxaan isleeyahay markaan leeyahay biseel goola muu gaaray standardka marka il sharci lagu eega xeerkan hadda uu marayo maaha xeer intaynu baas karayno ama goola kaga doodno aynu sii deyn karayno waa xeer nidaamiye wasaaradeed ayaa structure-kiisu hadda u dhigay hordhiciisa oo kaliyata waxaa lagu bilaabayaa awoodda wasiirka awoodda wasaaradda si xildhibaanadu ay sheegeen qodobada ugu horeeya ayay ka hadleen waxa iyaduna qayb ka ah dadka deegaanada macdanaha laga helay xuquuqaba kuma lahar haddaa iminka laga helo dila ama laga helo baki ama laga helo caynaba ama laga helo ceelaf weyn ama laga helo sanaag si kuub dadka deegaanku number noocyeeba ka yeelanayaan waxaa meeshooda laga helo
هدي وحا يالا سناجين تلا سوق هذا دائما تدي معدن تدا هرجيس اللجو قيب صدا أو سناك عسبتال ويدو أو كو معاتي ودو ويدو أو كو سكول ويدو أو ديجان داسي حقوق دا أي معدن تا إلى هاي سيجي سامي النفلة أي كيل ويا وحنا أركي يعني عقبض وين أكون غنش إنك وحا كو قرن قفك الرسقة قادنا ده شرعه ما دقي إنه قفر رصد لصي شرعه هو دقي institution legal personnel تله ومركز رصد ده institution كاسه له واجبات صار مايو هدو واجبات كاسه هو بيحوار عقوبات كذا لنا يعني عقوبات كنا كغير تاني رصد ده على قلنا مركز قفر رصد شخصية دي سلصيو ده ما شرته واحد legal personnel تجله أما legal أنت تجله هو institution قف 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 قطعت كقرن وحكو قرن إما كقرن كافر لا تناد أساسي ده جودي ده كقرن جودي هير قرنة جودي هير قرنة ده مدحونة قرن بع مجابي كري وسير بالقوله هو مجابي يورا كلا دري جودي دواين ومدحونه هو مجابا قوله هن لهار كنا ونبقى الكوتشيران جودي ده شن تقف وزير كله وان مجابا يا حتى كمود درين جودي دي خيرات كقوله هو كونتبيلتي جود اللي حساب تنك هيدا هدولي أسكال أود غير الحدا أو أنا وزير كوني يا شاهين أيوة حنقول وعكو قرن حقوقات فربضن ولقد هذا في يدك دي قال هذا معدن تلقيه مركز ذلك صدح بحدوده ووين أي بلشدو كهشة نقاله هذا أي كنت رسيه مدي برجوها وبرج وعي حروه ضاقة وحروه كوكا هاي من الدوفينش وحنا واحد بدأ كشرة يكلون له خيرات كل دول له وحنا واحد بورها كشرة الذهب كي معدن تني مكانه قاعد لنا مركز هدي إمكا لوجسي داير ربيتان حير نظامي وقت ووزير أودي قاعد تلاقيه وجودي إسكام قاعد عاوز وانترناشنالي محاتي أنا أجريمنا وهاون وقليه وأنا عدي اللوجين وأنا أكون تبلي تشيرين وجودي ده خيرات كحيطة بحالكين إنه هر كان تاي أنا الرول كله هاي حير كي لفت الكيسي وحنا هر كيا النسقان يلا فتبوين أنا كقوله أنا كنت قرن كنا كنت waxaan ka warqabnaa waxa ugu badan ee marka galbeedka la isku haya marka bariga sanaag iyo buuraheeda laga yimaado waa macdan time maayirka magaalada boorama baynu wato wax la sheegay inuu xayiray uu joojiyay inay fowdaya fidna abuur bi karayso in dhiga dhagare ay dhici karayaan maadaama siyaasadii qaran iyo xeerki guud ee lagu kala hagay ayna jirin maalin kasta waxay noqonaysaa inay reer isku dilaan macdan saldhiga la keeno xuquubad ka dhasho mas'uuliyad daradan ee nagu hadba marka heerashan iyo kuway naga baxayba oo kuway baahin weyn bulshada Soomaaliland u qab ka goolahan waan uga mahadnaqayaa goolaweynaha in heerki qaxoontiga oo dad runtii ciida ka badan oo Yemen iyo Suuriya ka imid Soomaaliland ay joogan oo marka hore Itoobiyaanku aad ay noogu badnaayeen oo xuquuqo fara badan ay ka maqnaayeen inaynu bartan aynu ku aasaasno inuu ku baas kareyno oo mas'uuliyadaha koowaadena saaran oo kala xadeyno muwaadiniintii iyo dadkii martida dalka ku aha حراش بلشدة طابنا يتكلم واقو أي كوكلا بتبادا يعني ومدى الصومال دور كدولة نمدو أدو جماع حسنا وحوجو حسن دور وسارة ديد وسارة ده هو حل سارة معناته لكن دولة نمدا وعلى السكول هذا واحدة جرسار كا واحدة نفولينتا يو واحدة نحردشين تي واحدة فولينتا مركا دب نفران أنا أنجلس كا كلا يمدو ضنا يالكا استكولدر كا خيرات كن دك يالا بورا هاي مكوكو شرا مركا بده هي بري كلا جي ما دو حنو أي سنة ee ku xusnaadaan oo si qoto dheer loogu xuso muhiim gaar ah baan arkayaa oo inaan ku digdig marka soo jeedinteedu waxa weeyaan koow todan waxaan arkayaa inaanu xeerkan bisleyn oo na bisel goola wali aan u gaarin waa 156 qodob oo u badan xeer nidaamiye wasiir ama wasaaradeed marka gudduhu inay soo hufto kala haadiso oo dub gudduhu gudoomiye loogu celiyo baan cusanayaa kadibna wax bisil oo gooluhu ka doodi karayo oo kooban oo waajibaado guud ay ka dhalanayaan oo waajibaadadaasi marka laga baxo ciqaabi kala ratimayso oo ciqaabuhu noocyada noqonayaan laga hadlayo oo disifooyinka sharciye xeerashu marayeen marka waana ku qornaato waana muqaddamayaasha waana qofku haduu waajibaadka uu ku xad gudbo ama cid rusqad la siiyaha noqoto ama cid laga qaaday ha noqoto ciqaabteedu waana muuqataa waa in doorka dawladnimadu ay muuqataa waa in goolahan doorkiisu uu ka muuqdaa maxay tahay ku jira doorka nabadgelyo waa inuu muuqdaa
doorka dadka deegaanada macdanta laga helay iyo khayraadka ay beersintiga ku yelanaya waa inuu muuqdaa at the same time inaanay dad gacantooda ku dhicin khayraadkaas uu beersintiga deegaanka u helay in gobolka dib loogu celiyo guddoomiyaha gobolka iyo maayirkaasi ay awooda dhaqaale gacanta inta loo geliyo wax muuqda oo deegaanada anfacayo iskuulo wadooyin iyo cusbitaalo leh oo deena arkaynaa imika xaaladda ugu adag ee dalka ka taagan ina xanuunada taayba waa in lagu qeexaa oo inagu mas-uuliyaddeenna saarin waxa weeyaan deenanu dadkii u doodno oo inu ka qabanno inuu qofishaar keliya tacido marka marka xeerkii uu noqday wax wasiirtoshay oo xeer nidaamiyo wasaaradeed u egyahay oo bartan inta lagu doodo marka dambena la yidhaha waa la ansixinayaa waxaanu arkayaa taasi dayac mas-uuliyadeed oo dalkiiyo dadkiiyo diinta inu dhaaranaba inay dowdarro ku noqonayso marka dadaal badanika gool ahaan uu inaga muuqdaa intaasi marka waa soo jeedimahayga maxay tahay xeerkan ku saabsan marka si kooban waxaan u leeyahay xeerkani waa xeer nidaamiye maaha standardkii xeerasha ay u niqiinay waxaan ku gabagabeynayaa oo aan doonayaa inaan golaha ka codsado xeerasha bulshada taabanaya dhowr marna waan isla soo qaaday caqabadaha ugu waaweyna dalka haysta marka maxkamadaha la eega waa xeerka ciqaabta golaheenna waxa waajib ku ah xuquuqaha ugu fara badan ee dadka ka maqan iyo cuqubooyinka ugu waaweyn ee muwaadiniinta soomaaliland haystaa waa xeerka ciqaabta ee maxkamadaha yaalla maxkamaduhuna dembiga ma laha madaxweynuhuna ma laha golahuna ma laha waxa waajibka inagu ah ee ay ahayd bilowgiiba mudane guddoomiye iyo ka gool ahaanba inaan wax ka qabanno war xeerkaa gaboobay een dastuurkeenna la falgeli karaynin gudahiisa uu ku qoran yahay waxaa laysku qaraaxayaa shilinkii soomaaliya imika marka xeerka ciqaabta la yidhaahdo muwaadinka 3 milyan baa lagu qaraaxay 3 milyan oo somalilan maaha waa 3 milyan oo maxay tahay shilinkii soomaaliya soomaaliyana una ka goonabeenlan koonfarkana soomaaliya ku yaal waxaa ku qoran maalin horena waan ka hadlaya qofka safar natiga soomaaliyeed kala goynaya waa dambiile innaguna waxaa leenahay 1991 baynu qarannimadeni la soo noqon marka ma inaga dambiilayaal xeerasha noocaasa ee qarannimadeena lidka ku ah ee dowladnimadeena lidka ku ah ee dastuurkeenni iyo dimuqraadiyaddeenni iyo doorashooyinkeenni iyo xuquuqii dastuurka muwaadiniinta siiyay lidka ku ah in golaha gudagalo oo mooshin laga keeno oo waxaynu ku soo ololaynay ay qayb ka tahay in maxkamadaha ciqaabaha ka taagan xeer soomaalilan anfacaya oo shareecada waafaqsan oo xeerka ciqaabta ah aynu ka fikirno waa inaynu dejinnaa waanu xeerkii biyaha aynu samaynaa waanu xeerka caafimaadka samaynaa dalka iminka waxa ugu badan ee taagan ee maalin kasta dhimanaya waa haween xumaddu ay ku dhacday dhimashadiiba ciiddaa ka badan dadkii baa guddoomiyeysa la dhiman xeerar noocanoo wax kala hagaya 4 iyo 10 milyan oo dollar oo miisaaniyadda laynu hor keenay aan ku jirin ayaa saddexdaa sanna ee coronavirus taskiga qofkiiba 45 dollar laga qaadayay maxaa tahay la qaadanayay miisaaniyadda kuma jirto hanti dhowr kuma oga meel lacagtaasi ay gasha ma oga marka waxaan ku warranayaa xeerkani xeer bisil maaha xeer bisayl fara badani ka maqan yahay weeyaan waa xeer nidaamiya xeer goro la horkeena maaha marka guddidaa lagu celiyo asalaamu calaykum waraxmatullah shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile si aad uga mid noqoto guuleystayaasha abaalmarinta raac tallaabooyinkan ku shubo $100 ku hadal ama internet data macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 9-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeega idahab ugu dambaynna markasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado waa markasta oo guushaadu dhowaato wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee somtel